السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقييمها بدن كلنتي وناسن سدو كلا سكسو نقد ناسن وحان سو قادنا شيكويين كو دمبي ابديت ك بوليوود كي كونفر هندي ما خا كجري عيوان كان وحا قادنا ميغ ستار كا عنك سلمان خان حد قرا كلا وجيف وديين سلمان خان واتساب نمبر كي سهل هله دع فرينا لو سو تور وحا لدهي سلمان خان او توسا لو ديلا دا بخين واس لعق او شن كرور لا غاربا شن كرور ال دبان لعق تسبيحي وا كو نبد جلنينا هدي كلا وحا غوريا قلكان كو سدخ غينا لنمانا وابسي ادون كو سميان oo fariin u soo direen isla markii Salmaan Khan iyo qoyskiisa fariintii waa qaadeen booliska Bombay u direen numberkii waa la raadiyay number aan oo number laga soo direen baaritaan lagu waa dabagal lagu hayaa xogaha booliska qaar ka Salmaan Khan waxay leeyahay waxaan waxa laga yaabaa saluu inay branki taho dad ay ku dhibaayaan ma naga dees Salmaan Khan wuxuu dhashay kala sama jirto laana wa tayda u yaabannin message ii soo direen dhawaa ku dilaa shan karoon karaba arintan serious loo qaato dhe Salmaan Khan ABC taa Saliim Khan wuxuu dhahay arintan baaritaan lagu sameeyay cid ka dambaysa dii ay team Laurence Bishnoi yihiin qolada saxaa waa gooni asiga ilaalna haday qol kale yihiin oo hadda nagu soo baxeen jeefna ma jir laakiin Salmaan Khan waa laga naxsaday oo lib waxa la saluu sidii Baba Sadiq uu loo dilay ka darna lagu dilay adigana waxa la Baba Sadiq uu tii lagu dhigay qarsay antan lagu dhigi doona ka darna marka shan karoor bixi tahliil kala sameeyna hadda waxay tahay tiimka ma noqon karaan tiimki Laurence Bishnoi ma noqon karaan sababta oo Bishnoi ninkaas gangster ka xabsiga lagu hayaa Salmaan Khan lacag maba ka rabaa laragelin uu ka rabaa hadda koorna waa sheegney wuxuu dhahay Salmaan Khan aniga waa iga fakanaa hadii uu intuu imaado u dhaho meere badbad ka yeenahay raaligelin in siina raali ahaada dirty and dilay dirtaas waxa waa horeer Bishnoi community Punjab ee waa caabudan waa ugaar iska sagaar la Salmaan Khan dilay sagaashan isdeed bi ilaa hadda laba sagaar oo dilay waxayna waa kaf anaga ma fakanahay ninkaas uu u dhaartay wadii maxkamadda ee sidii Salmaan Khan kiis shan sano oo lagu waayay xabsi la iska fasaxay wuxuu leeyahay Laurence Bishnoi Salmaan Khan markuu raaligelin bixii uu dhaho community ka Bishnoi ay raali ahaadaan dirtaas aan dilina qaladaan u dilay waa afiyule markaas aniga mooyiga nabadgelaa marka shan karoor ninkaas ma maro oo Bishnoi hore u sheegay gangsterinta magaalada ku dirsanad waagine sidii uu jiraan Salmaan Khan hay alert ku jiraa marka waxa la laga yaab inay qolo kala to Salmaan Khan lacag ka raba maadaama uu naxsan yahay fariinta WhatsApp ka laga naxsaday lacag inay ka qaataan rabaan laakiin odagaasna booliska u geeyay baaritaan asalaa waxa iga daranba booliska dhahayn baranki lagu sameeyna baranki ma jirtay bariyaan baarka isku dhufanay bamba waa ka warqabnaa baranki baranki ma jir wax la dhahay daawadayaal isla sidoo kale Salmaan Khan update kugu dambeeyay waxa waa ninkan waa lagu maqayaasna waa tashtay gaari waxa la sheegay nooca ugu dambeeyay bullet proof oo high class oo ninkaas iyo Dubai ka keensade oo qaali too much expensive key hor uu yeesay bullet proof kan waa ka shakiyay Salmaan Khan umaray maxaa loo shakiyay waa inuu dhahay saaxiibka adii bartamaha magaalo lagu dilay adigana fariin ugu soo diray gurigaaga la xabadeey waabsiga adduunka lagu hayo in xabsi ku jira dawladda aan ka qabanin oo network banaanka uu leeyahay ku haysto isku tar Salmaan Khan markaa wuxuu sameeyay leey gaari nooca ugu dambeeyay bullet proof xabad aan karin oo kansad kan waxa amalay sabana dib u soo dhigtaa ma kara doona gaariga waxa la too much expensive waa Salmaan Khan si degdeg ah kaga cusaday imaraadka waan u soo dhiibeen ninkaas ee Dubai ka imaasa luuna waxa leeyahay boqortooyada ee imaraad imaraadka aad u garab taagan odaga marka gaarigaas la soo dhiib laakiin gaari laga gado waa oo qaali ah asiga iyo kulli uu ninkiisa staffka qaaska ee Sher Baba Sharma la gangad ninkaas odaga staffkiisa kamid ilaaliya Salmaan Khan ilaal Sher ayaa dabcan gaarigaas raaci doonaan sidoo kale tan waxa la sii ciidan farabadan la sii Salmaan Khan dawladda waxay siddeed baabuur hubaysan la sii oo baabuurta qafilan oo hubaysan ah iyo kiis oo bullet proof kan loo keenay odaga wuxuu leeyahay shaqeydan oo wadana gaarigaana ku dhex jira niyo Salmaan Khan isku badnaa kulli Salmaan Khan ma cabsada laakiin waxa aan la yaabana ninkan kaliyiis lagu dhageeyay Bollywood ka qofka hadlay male koma dad soo qaadana mise ka hadlay FSNF wuxuu ahaa magaciisa waa ilo findu daraasina kaliya Salmaan Khan garab istaag inta kale afkooda qabsadeen sharuqan amrqan walaali khan iska qof hadlay male kulli wadi qof kastaba shib wuxuu islaada isku hadashin Laurence Bishnoi gaas xabsi wax kasoo tooganay yuusan ku dilin dawlad ka celinaysa male afdaboolan dahban marka qaar xitaa saanfad baada loo arkaa hadda nimankan ka aamusan laak oda saluu asigana gaarigaas u doontay walaal Salmaan Khan mushkilada haysta adiga waxa waa balaay balaay ku xariirto waa kulli inuu ka baxay originana xaaladan nasiib u aanan leenahay dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada qaybka ee filmkii Game Changer oo Ram Charan uu soo wada 10 Janaayo la daawanayay shaaca laga qaaday toddobaadka festivalsan karanti ay jirto hadda Netflix waxay dhahayaan filmkii yaa director ka ah Shankar content karar qaata la teamka Game Changer hadda waa mega star weyn Ram Charan wada A level waa winki ah tar A ah boqol karar boqolaa boqol iyo konti karar filmkii lagu gatay ahayd laakiin Ram Charan waxa uu baasbaxay Shankar Shankar aan Netflix qiyaama filmkii Indian 2 wuxuu ka sii boqol iyo konti karar ka qaatay gaf Indian 2 waa waafash mwaabur burwa ka warqabna hadda waxay dhahayaan Indian 3 ne director OTT Netflix laga daawanayaa
sidoo kale tan game changerna content karra ku heena dil raaju madaxa qarxir qaaca ka bixir wuxuu islaa game changer ram jarna wada after ar ar hawada saru maraya devara ntr boqol iyo ma zaad ku heena loogatay netflix oo kaga gateen wuxuu islaa marka ram jaran ntr kama leedanaaye dil raaju adigana boqolka go ka siiso netflix oo lacag ku xisaabtamay wa dil raaju laakiin hada netflix waxa dhahan habarteeda ka tahay content karra ku heena la content karra qaado waliba content karra xitaa dil raaju toos looma siinayo hormaris ma ahane waxay ku xirantahay performance فيلم وسامي مركي تياتر كلا سارة هدو سان كرنتي كلا كعب بلاك باستا نقضو كونتن كاقا ديارة نقيا دل راجو لا دل راجو مركي ماشاس ما نسو كجرا سوابتو اه افر بقولو كررو بجتك وحوسي منا لجيم جانجر انت اللي اقيهوا ميقا السنة لسوادا سدح سنة لسوادا ميقا جارو باقضي كوستي واسك سعدا دل راجو حوس لا مركي افر تبقول سدح بقولي حوا كاقا شي جيم جانجر بقول هرت نتفليكس كقادو سداي جو قولي عاد رذا قيبان ايغن اسكو ارولسو بقولي كنت كلا كقادو ادو وحاق فيلم كا ستيفي بلا ستر لاسكو درسو يوتيوب كا وحاق وحرب ادي اسكو قادو الموزيك ده كلي وحس داي افرتا غد بقولو كرر اما كا اقدوال اما هاكو صلا باتو اس داي عاد رذا حتى اسالو بدل راجو انو قيب الاستربيوتر وال مركي وحاو اسكو قدو بسادي حساب اسكو قدو بسادي بنا ادو اتغان وقف حساب سنا ايه نكا سوحو اسكو حساب سنا نتفلي كسا هاد كهرانتين لان تقال لهان انا كنت انا كوها انا مركا ماشاس بيق بحوكو جرا بيق لوس وكو جرا نتفلي كسا دوكا تقال انتو كرو ادا امازون كو مسينا العقس وقت بريان نتفلي كسا والسكو اتكا يا اوت سيغو انا منك اوت سيغو اخلي يسان حلقي كرونا هالقاد جري oo lacag badan ay qaadan jiray hadda ma jirto waxay ku dhahan filmka masrax saar agreement yaa lagaa market value waa tawraha la fiirinaa sidoo filmku weyn action miya waxyaabo badan isma la dhigaa boqolka roogsiin dhahan laakiin horta shaleemada saar markuu filmka kala kaco boqolka waa ku dhinta haduu kala kici waay go waxba laga seenaa marka hadda team game changer waxa la shankar u baasbax shankar iyo indian toos u burbure nimanka ma u baasbax marka marxaladaasna aydana waa update kugu dambeeyay soo qaadanayne bal idinkana comment idin ka dhiibtan in aan kala waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninkii suriya ahaa filmkiisa kanguva single song iga labaad laga soo bandhigay ama heeska labaad mar hore ugu dambeysa hal heesa ku laga soo bandhigay oo galam galam eedo dab iyo balaay la kicinayo energetic laakiin hadda heeskan hees jecel oo agtahay suriyaaga modelinka qaaday xiyaanka arkay kaartada diisha batani camal atirashad oo ka duumaa gumaga ka muuqday 12 bishan october la soo saxa adiga iska laba magaalada 2 days kadib malaasa arki doona heeska qiimeyn doona maan la weyn bamba ay tageen oo lagu wareystay boobi dol waa ka maqnaa ma uusan joogin meesha waxa la xogaa boobi uu yara xanuunsan yahay xanuuna waa xanuunsan la kulli saas uu iman waaye promotion ka team kan guuf waxaan boobi dol nolosha socdo sadka u kala kacsho diisha batani iyo ntr iyo director siva la wareystay wareysi kulli hadda habeena lagu wadaa binki villa iyo imd iyo qoloyin badan wareysteen markii la soo fasaxana waa isla gorfeyn doona wixii ka sheekeen laakiin boobi dol xanuunka kaga maqnaa la sida hadda la sheegay waxaan sugan doonaa markuu laato ka bishaan iyo heeskaas laga soo bandhigi doono kanguva big action movie way oo la sugaayo periodic ee taariikh ee 3300 kontra lagu qarash garay tamil lan ku tashanayaan 14 November uu soo baxaya let's wait and watch marka suriya inuu comeback sameeyana xataa waa iska rabay laakiin kan atoriyash waa weeru kamid aan jiray karooniga kor looma geli karin after karoon wuxuu ogaa ninkan gaabiye laakiin waxaan rajaynayaa inuu filmkan ku soo laabto bustis uu kacsho magaalka uu qabsado marka kanguva waa arki doonaa wuxuu la imaaday anagana duu fiican waa amaanana duu xumaadana waa karbaashina meeshan waxa waaye kala baxaya toos aan isku qaramsanaa marka aqyaare ninkan commentiidina ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay waxa kale oo soo qaadanayaa in loobin ninkii ahaa markii aan fariino dhanka bollywoodka wiilkii aditya roy kapoor wuxuu dhahay selfie confidence tii ugu sareysan heestay u dhahay maxna brihan waxa la leeyahay asigii aanan ya bandhiga kala hareen xogaa shukaan shukaansi waxba isla wadeen labada sano waa isku soo mooday waa la kala hareen adiga bollywood waxa waadaysan isguursanayna isku ma waaran waa kala tagaya marka wiilkan nin iska dhalinyaro ee waaye hadda marka waxba iska difaacay ma aqaani waa soo neefsada adiga si uu culays iga dajiyo wuxuu dhahay hadda wuxuu dhahay waxaan ku jiraa waqtiga nolosheyda kalsoonida ugu badan aan isku qaban nafsi ahaan u dhahay ana isku filno dhahay marka ana ya bandi hadda iga tagto waxa ana isku socon ninkan waxa waaye gabdhaha waa gabdho qurux badan waa helaa laakiin ma ceshtabo shaada kabuur hadda kor waqti uu la qaatay waa kala hareen ana ya bandi same like that tukora lagu xamanaaye marka hadda nolosha wuxuu leeyahay keligaanka uu leeyahay dhinaca shaqada filim uu sawada oo weliba raaj and dk sameynaa tiimkii oo ku canbaxeen sameynta agshamada family man iyo farsi iyo sameeyeen raaj and dk ayaa directorka ah netflix laga daawanaa waxaa la waa taxana sida game of thrones oo kale loo sameynayo aan inaba caadiyan lacag badan la gelinayo waabsi aan ugu dirayn kolle wuxuu la imaaday waa arki doonaa asna xariifa war shalaamadu isa ka soconayni OTT uu iska aada night manager laba baarti ku sameeyay si fiican loo daawaday haddana wuxuu leeyahay madax ku degsanaa oo ka dhawaajiyay oo Netflix uu mashquul ku yahay howlaha soo duubaya marka saaxiibal intaas aan ka dibageynaye xasuusin hadii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkan subscribe ino saar waa ino kulan dambaado alla idmo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.